daawadayaal saacadaha soo socda sidaa la socotaan waxaa xariga laga jari doonaa dhismaha madaarka caasimadda puntland magaalada garoway oo muddo dheer soo jiitamayay islamarkaana ka soo gudbay marxalado kala duwan waxaa saaka halkan igula sugan oo ila jooga cismaan guureeyo kaarshe oo xilal ka soo qabtay dowladihii soo maray puntland sidoo kalena xubin muhiima ka soo noqday guddiyadii ku howlanaa in muddo dheer dhismaha aeroboorka magaalo madaxda puntland garow haddaba si aanu wax uga ogaano taariikhda uu soo maray aeroboorkan la filayo saacadaha soo socda in xariga laga jaro waxaan wax ka weydiin doonaa mudane cismaan inuu warbixin naga siiyo warbixin kooban inuu naga siiyo marxaladii uu soo maray aeroboorka ayo cismaan wuxuu soo bilowday dhismaha garoonka hindisihiisu 2003 xilligii allah u naxariistay xilka uu hayay cabdullaahi yuusuf axmed oo wasiirka maaliyaddana ka ahaa doctor cabdiraxmaan faroole oo runtii isagu si gaara u riixayay bilowgii koowaad ee garoonka isagoo u xil saaray ama xilkaasna mas-uuliyaddeeda uu hayay injineer khaliif nuur cali quraf oo ahaa xilliga agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud marka arrimaha dowladda iyo garoonka dhaqaajintiisa toosintiisa saldhigiddiisaba injineerku isaa ku howlanaa wuxuuna yimi maraaxil fiican oo markaa diyaaraddu ku degi karo kabacdi waxaa la isla qaatay in garoonka laga dhigo garoon caalamiya oo la jeexo dhulkii awal la garaacay si uu noqdo garoon dhammaystiran oo diyaaradaha caalamiga ku degi karaan iyadoo garoonkii la jeexay aan laakiin wax kale la qaban ayaa maamulkaasi intaa hawshiisii ku dhammaatay mar labaad wuxuu bilowday xilligii allah u naxariistay janaal cabdo muuse oo markaa hore iyo markii dambeba aanu guddi ka ahayn annagu ka bulsho ahaan xilligaasna wuxuu gaaray garoonkii hawl dheer oo 4 sano iyo bar socotay runtii ayuu qaatay waxaana gacmo badan laga helay meelo kala duwan oo runtii aan mar walba xusayno inaanu dadkii kasoo shaqeeyey iyo dadkii shaqada ka soo qabtay aanan waacyadooda koobi karaynin laakiin taaru xusi doonto xilligaas wuxuu garoonkii gaaray garoon lagu degi karo oo ciid ah oo dhammaystiran shaqaynayayna 4 sano oo cabdiraxmaan farole xilka hayay xilligaa gudaheedii xilka hayay mashruuc baa loo doonay caalamiya waxaana laga soo helay dowladda kuweyt 2 mashruuc oo ah jaamacadda baran iyo garoonka magaalada garowe mashruucii magaalada garoonka garowe fayskii koowaad markii la helay waxaa dhacday hakaduna ku dhacday fayskii labaad oo runtii muddo doora uu habsa ku dhacay 6 bilooda nasiib wanaag madaxweyne cabdiweli cali gaas ayaa markaa kabacdi intii dhammaystirkiisa ahayd dhexda u xirtay isaga ayaana dhammaystiray waan aad iyo aad si gaara uga mahadcelinayaa sidii geesnimada ahayd oo markiiu garoonku hakadku galay uu isugu taagay inuu garoonka dhammaystiro waa jiray gacmo kale oo caalamiya ama ka dibadda oo runtii garoonka bar walboo ku howlanaa waxaan leeyahay garoonkii maanta waa garoon caalamiya oo laga degayo nasiib wanaaguna waxa weeye madaxweynihii soomaaliya inuu saaka goor lu waayo garoonkan muxuu kaga duwanaan doonaa garoomadii kale sida kii la dhisay boosaaso iyo kuwa kale ee soomaaliya ma jiraa farqi uu kaga duwan yahay haa waa jiraa garoonkani wuxuu ku yaallaa meel santar u ah soomaaliya hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday bari tahay intaba sidaa awgeed waa kaga duwanaan karaa qodobka labaad oo kaga duwanaanaya waxa weeye meesha uu ku yaallo oo nasiib wanaag ah meel sare oo 100 kilomitir dhinac walbaba obin u ah oo u furan tahay diyaaraddu ka soo degidda iyo kicidda wuxuu noqonayaa garoon laga sablay gareeyo haddii ay timaado baahi ku timaada waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga intaba wuxuu noqon doonaa garoon runtii u dhexeeya nin kastoo ka soo degaa inuu ku gaari karo meeshuu doonayo si dhow oo aan cirif ahayn kaga duwan yahay sida boosaaso ama hargeysa ama muqdisho dhammaantood cirif bay noqonayaan laakiin kani santar buu ku yaallaa waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo sidaa lagu wado garoon habeen iyo maalinba shaqeeya waayo sidaad la socotaa marxalado kala duwan iyo muddo dheer ayuu soo jiitabaya garoonka diyaaradaha magaalada garowe haddaba cismaan wuxuu ka mid ahaa guddiyadii intaas muddadaas ku howlanaa diyaaradda garoonkan ama sidii u dhammaystirmi lahaa maalinuu oo hadda saacada ay ka dhiman tahay xilligii xariga laga jirlaa
عثمان إنه ضاح قراوك بسميه سو واحد كوشر تي دنت جود يولي فائدة قراوك ملا ركنا ما دام آل لو أدمدين لو قاعد الله يقراوك حركة شركة جودان صوبانية يبلا بلا كل هانتي واحد كسو رعية واحد كل عن قدر كربي وأنا كنت أحسننا هاي إنه نقدر لكن آدي آدي وحن غفر أحسننا هاي وقت ليرك بعدي إنه نقول يوم ما أنت قرآن لغو آد لغونا اللغو لغونا آيوم مستقبل كفوق إن شاء الله تعالى مركا وحوي يقدر كداهد وطب سميسي يوم ديان قروبي مر ببكيريس مرة من لقا عانت لغا مقادن لبنا سيدين إن لغوها ولنا سيدين لغو قاري لها قرآن كوها بون هو أي مقالة ما أحد بونت لها يا رمتو صومال يرى سيوي وحغتنا مجران قبيو أما حول ولي أهرصن وقرشوية مستقبل كان مقدرة وعقبت كل غوكة هذا قرار ورهانتي ويجتا لكن ويصوص عطا ورسوينا ما حانا رجينا يا انت لمن ما دام مدحوينيه دولة فضل على الكايسا كسو دو يفرون ايوه انو يصو انت كدي من هنقين دورو مركا وحا كدي من دوكي دولة دحي ورجينا انو ما انتي تيسو نتابقر دور أدو ماتسيح اسمان قوريه كارشي ايوها اللي ورباينتا بنتلان بوستي